KNN kusoo dhawaada xubinta maanta kale maxaa dunida ka dhacay waa khamiis taariikhdu ay ku beegantahay 2 bisha May sanadka 2019 waa maalinta 122aad ee sanadkan waxa sanadkan ka harsan 243 cisho dhacdooyinka maanta kale dunida ka dhacay waxa kamid ah maanta kale sanadkii 2019 ururkii burburay Xisbul Islaam ee uu hoggaaminayay Sheikh Xasan Daahir Aweys ayaa la wareegay magaalada Xaradheer ee gobolka Mudug oo ay markii hore heysteen burcad badeed maanta kale sanadkii 2019 afayeenkii ugu horeeyay ee ciidamada AMISOM Bariijiya Bahuko ayaa xilka afayeenimo ku wareejiyay afayeenkii cusba ee xilligaas la magacaabay Baadi Akunda maanta kale sanadkii 1536 waxaa gogol laaf lagu helay xaaskii labaad ee boqor Henrygii isteedaad ee Britain waana la xiray 17 maalmood kadibna waa la gowracay maanta kale sanadkii 1994 Nelson Mandela ayaa guul ka sheegtay doorashadii ugu horeysay ee dimuqraadi ah ee ka dhacda ama lagu qabto dalka Koonfur Afrika maanta kale sanadkii 2008 duufaan daran ayaa ku dhufatay dalka Myanmar waxaana ku dhintay 84,537 ruux waxaana lagu waayay 53,836 qof maanta kale ugu dambeyntii sanadkii 2009 madaxweynihii Mareykanka Barack Obama iyo hoggaamiyihii Jarmalka Angela Merkel ayaa si wada jira ugu goodiyay raashka inay cunno qabateen saari doonaan xubintii maanta kale maxaa ka dhacay caalamka ayaa